halkan waa galka wararka ku biiro ka mid noqda daawadayaasha ku xiran halkan adigoo le garanaya la wadaagaya saaxiibadaada warar warbixino iyo dhacdooyin waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan ku falanqayn doono waxaa ka mid noqon doonaa aaran jaan iyo dani waa is haystaan waxaan idiin soo gudbin doonaa hadduu algeneraal uu ka noqdo baarlamaanka maamulkaasi puntland guddoonkooda oo qabtay sheegayna waqtiga kama dambaystahay doorasho dhici doonto ma dhici doonto muddo kororsi deni oo wajahaya hardan kaga imaanaya xubnaha aaran jaan guddoomiyihii baarlamaanka ee awoodda ciidan oo uu ku keensaday ayaa markan diidan in uu sidoo kale muddo kororsiimo uu sameeyo ama awooddu uu baaq ku sii ahaado kalka ay dhammaato muddo xileedkiisa sharciga ah midowga musharaxiinta mucaaridka ah qaar ka tirsan iyo xubno nabad iyo nolol ah oo iyana la weerarayo waxaan idiin soo gudbin doonaa warar markaasi dhiilo leh oo ay ka soo yeeraya muqdisho waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacda arrintaa ku gadaaman ee soo dhawaada daawadayaal ku biira ka mid noqda sidoo kalena la wadaaga saaxiibadiinna adigoo la wadaagaya saaxiibadaada halkan waa galka wararka siday sheegayaan xubno siyaasiyiin ah waxaa socda dhaqdhaqaaq lagu beegsanayo xubno ka tirsan midowga musharaxiinta mucaaridka ee soomaaliya waxaa lagu waramayaa inuu socdo abaabulo iyo qorshayaal lagu beegsanayo ama dagaal oo ay markaasi xubno dowladda ka tirsan ku weerarayaan siyaasiyiin ka fikri iyo aragti duwan kuwaasi oo ka mid ah midowga musharaxiinta mucaaridka cadadkooda ah iyo sidoo kale xubno nabad iyo nolol ah si kastaba xaalada noqoto dhaqdhaqaaqadan ayaa la sheegaya inuu ka socdo magaalada caasimadda muqdisho sida ay sheegeen ama ay baahiyeen xubno loo qaateen ah midowga musharaxiinta mucaaridka ayaan tan iyo doorashadii madaxweynaha jamhuuriyadda iminka xasan sheekh maxamuud hal jeer oo qura isugu yimid gudaha magaalada caasimadda muqdisho inkastoo la sheegay inay baaqdeen dhaqdhaqaaqyo kale oo kulamo ama aragtiya isugu imaan lahaayeen ay markaasi dib u dhigeen si ay ku waramayaan wararku si kastaba xaalada noqoto xaasan sheekh maxamuud ayaa xafiiska la wareegay 15-kii bishii may waxaana uu ka tirsanaa horay midowga musharaxiinta mucaaridka ee midoobay garab iyo gaashaan ayay u ahaayeen doorashada ka hor waxaana qeyb ay ka ahaayeen xubnihii soo dhisay madaxweynaha iminka kadib heshiis dhex maray xubnahaasi midowga oo ahaa in la dhiso xubin ka mid ah xubnahooda kan ugu codka bata saciid cabdillaahi dan ayay berida dhulka ugu dhufteen iyaga oo dirina uu sidoo kale sii kaabay xasan sheekh taasi oo keentay farmaajuu ka baxo meesha qeerre shariif sheekh axmed cabdiraxmaan cabdishakuur warsame cabdikariin guuleed iyo xubno kale ayaa iyagu loolankaasi qeyb ka ahaa marka lagu daro saciid cabdillaahi dani oo hogaamiyaha puntland ah si kasta oo ay xaaladda noqoto cali cabdi wardheere caliyare cali madaxii amniga iyo siyaasadda ee gobolka banaadir kaas oo xilkiisa iminka si weyn la iskugu garbinayo cabdiraxmaan cabdishakuur warsame iyo mahad maxamed salaad oo la raaciyay abshir bukaarin ay sheegayaan wararku inay riixayaan kursigaasi inay soo dhisaan xubnaha qaadan doona sidoo kalena uu khilaaf dhexdooda ka jiro ayaa ah in uu ka hadlay arrimahaasi waxa uu qoraal bogiisa facebook ku soo qoray oo uu kaga hadlayay ciidanka eritriya uu ku soo daabacay ama uu ku soo daray qeyb ku quseysa sidoo kalena uu ku sheegayay inaysan qarsooneen abaabul ka socda in lagu beegsado villa soomaaliya xubnihii horey u joogay ee nabad iyo nolol 4 ka tirsan ayaa sidoo kale 3 xubnood oo ka mid a midowga musharaxiinta qoraalkiisa qeybta arrintan quseysa waxa uu ku yidhi wax qarsoon ma ahan inuu socdo abaabul iyo qorsho dagaal oo ay dowladda ay ku weerarayso siyaasiyiin ka fikir duwan oo ay 3 ka mid ah yihiin midowga musharaxiinta ah halka ay 4 kale yihiin madaxdii nabad iyo nolol sida uu ku yidhi caliyare cali oo amniga iyo siyaasadda gobolka banaadir jooga muusan sheegin xubnaha siyaasiyiinta ah ee midowga musharaxiinta ah ee ka fikirka duwan dowladdu ay doonayso inay weerarto iyo waxa uu ka og yahay xubnahan ayaa noqon kara xasan cali geere shariif sheekh axmed iyo xubno kale sida kul sii horeysay abaabulo socda lagu sheegayay sidoo kale xubnaha nabad iyo nolol ee 4 ah ee weerarkeedu iyana markaasi la qorsheynayo ee uu ka digay ayaa waxaa ka mid noqon kara lafsadahaantiisa kaas oo isagu aan la gamban hadallada uu sheego inkastoo muqdisho uu ka degan yahay fudheel ee uusan deganeyn guri cumar maxamed maxamuud cumar filish
duqa muqdisho ayaa isaguna qayb ka noqon kara dhaqdhaqaaqan socda xubna lagu beegsan karo maadaama uu ka mid yahay kaadiriinta nabadii nolol sidoo kale maxamed cabdillaahi maxamed farmaajo madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda soomaaliya ayaa isagu lafsadaantiisa qayb ka noqon kara dhaqdhaqaaqan socda marka loo qiimeeyo xaaladahan taagan isaga oo horey weeraro ugu qaaday madaxweynayaashii hore ee dalka oo iminka xasan sheekh dib uu soo laabtay iyo sidoo kale shariif sheekh axmed kadib markii uu ku weeraray hudhaalka maayida isagoo adeegsanayay ciidanka xoogga dalka sidoo kale waxa uu gol sii horeysay weeraro xagga cirka ugu qaaday diyaaradoodiinana degta uu diiday baladweyne gobolka hiiraan weli ma uusan sheegin haddana xubnaha nabad iyo nolol inkastoo la fahamsan yahay in haddii nabad iyo nolol lasoo sheegaado xubnaha la beegsan karo ay ka mid noqon karaan caliyara oo isaga ah farmaajo duqa muqdisho oo lasii raaciyey xubno kale oo uu ka mid yahay fahad yaasiin inkastoo banaan joog uu yahay iyo sidoo kale cabdiwaal oo isagu dadka aada kula dhacsan ka mid ahaa ama cali maxamed geedi si kastoo ay xaaladda noqoto cali ayaa warkan ku keenay arrimo la xiriira in ciidanka eritreya ee jooga dalkaasi eritreya oo ciidanka soomaaliyeed eh in madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya in dib loogu soo celiyo si aanay soomaalidu siyaasiyiinta fikirka ka duwan ka qaba ay isagu markaasi isticmaaleen ciidankan waa ciidan loo tobaray uu yiri inuu cagta mariyo cadowga al-shabaab waxa uu riixayay ciidankaasi dib u soo celintooda si kastoo ay xaaladda noqoto dhaqdhaqaaqadan ayaa ahaa kuwa iyagu markaasi sii kordhayay haddii aan dhinac kale eegnana saciid cabdillaahi deni madaxweynaha dowlad goboleedka puntland ee isagu markaasi ah mid iminka hardan iyo dagaal xoogan uu dhexmarayo xubno siyaasiya oo isagu ku dhowdhow ayaa wajahaya diidmadii ugu ballaadhneed saciid cabdillaahi deni waxaa ku hor yimid oo isagu markaasi diidan guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi waxa uu diidan yahay guddoomiyuhu muddo koror siimo maamulkaasi inuu samaysto ama waqti dheeri ah guddoomiyaha ayaa sheegay in 8 January 2024 ay dhici doonto doorashada maamulkaasi baarlamaanka ninka iminka jooga ee puntland waxaa lagu keenay qori caradii ka gadaal markii puntland ay ceerisay guddoomiyihii hore dagaal dhiig uu ku daatay laakiin iminka guddoomiyihii la keenay ayaa hardankan qayb ka ah guddoomiyaha baarlamaanka waxa uu kasoo degay magaalada garowe waxa uu ku dhawaaqay in doorashada puntland ay dhacayso 8 January 2024 wax ku darid ahna aysan jiri doonin dimuqraadiyadda ayuu sheegayaa inay gaarkeeda markaasi u soconayso balse doorashadu ay tahay waajib cad sida uu ku yiri bayaan ama war ka soo baxay lafsadahantiisa guddoomiyaha baarlamaanka ayaa kasoo laabtay dalka dibaddiisa waxaana la xaqiijinayaa inuusan wanaagsaneyn xiriirka kala dhexeeya madaxweyne saciid cabdillaahi deni mowqifka guddoomiyaha ayaa dhabarjab ku ah saciid cabdillaahi deni deni oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka maamulkaasi puntland kol sii horeysay saciid cabdillaahi deni iyo xubno saaxiibadii ah wa aaran jaane ayaa iyagu waxay markaasi bixiyeen lacag 1.2 million oo dollar ah lacagtaasi oo ahayd lacagta canshuurta bulshada puntland isaga oo markaasi u adeegsaday afgambi uu la daydayay guddoomiyihii baarlamaanka ee maamulkaasi kadib gacdoon uu ku sameeyey guddoomiyaha saciid deni waxa uu ka cadhaysanay xilligaasi su-aal uu weydiiyey mid ka mid ah xubnaha baarlamaanka afgembigaasi waxaa ka dhashay inuu dhaco dagaal lagu qaado ciidankii ilaalada uu ahaa xarunta iyadoo loo adeegsaday awood ciidan damacaasi waa hirgalay 3 sano iyo 6 bilood ayaa ka soo wadaaratay wixii la sameeyey ama abaabulkaasi socday waxyaabo yaab leh ayay ahaayeen 6 kala fadhi kastahi waxay markaasi helayeen laaluush xoogan ilaa iyo hadda maahane si kastaba xaaladda noqoto iminka aaran jaani saciid cabdillaahi deni ayaa kala wadaartay ama kala dhaqaaqay taas oo keentay in labada xubnood iyagu ay noqdaan kuwo markaasi kala irdhooba si kastaba xaaladda noqoto puntland 24 sano kadib waxay markan wajahaysaa xaalada aan fiicneyn marka loo qiimeeyo
isqabqabsiga iminku ay wajahayaan xubnaha siyaasiyiinta ah ee maamulkaasi awoodda ballaaran ku leh. Kursiga horeysa isbeddela ayuu sameeyey Saciid Cabdillaahi Dani, isaga oo markaasi xubnaha uu keenay uu ku jiray mid ka mid ah siyaasiyiis. Waxaa la wariyey in qaar kale oo siyaasiyiin ka mid ah uu keenay garowe. Saciid ayaa waxa uu markaasi ka mid yahay xubnaha iyagu awoodda xukun ku haysta maamulkaasi Puntland. Marka loo qiimeeyo awooddiisa siyaasadeed, waxa uu si weyn ugu isticmaalaa maamulkaasi. Laakiin iminka Aaron Jan oo ka mid ahaa xubnihii xoogga iyo caqliga iyo lacagta isugu geeyey ayaa ka soo horjeeda oo dhowaan uu ku weeraray war uu baahiyey. Waxaan u muuqataa in isheeskaasi uu noqon doono mid ay ka dhashaan axsaab ama xubno kale oo siyaasiina. Waxaa lagu wadaa in wasiirkii maaliyadda uu isagu lafsdahaantiisa ku dhawaaqo arrimaha ku gadaaman inuu yahay musharax, taas oo noqon karta loolan kale oo Dani u wajahayo. Marka loo qiimeeyo Asad Diano oo lafsdahaantiisu aan dab yarshideynin. Halkan waa galka wararka, waxaan idin dhaafnaa sida ayaa maana Allah. Daawad yaal saaxiibayaal.